بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. أمد الصوماليات ميلاد شوكتان بوائد سلامينا، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. إلهي سبحانه وتعالى وحان إذن كرجين إن ميلاد شوكتان بإنو إلهي إذن أمانيو وحا شرف نوع آه ما أنت مدشا ولماذا إيو سياسة دي نظام كودن كا إن نكون مرتجل إنه أي نجلس سوقي بجلان علماء أجلاء شيخ بشير سلاد أو أقدوميه علماء الصوماليين حفظه الله ومقدس جوجا شيخ علي وجيز أو علماء مدح ده أو يجونا شيخ الدرجة دي سواء إلا وي لكن وحكم دي جودي محكمة ده قرصورك جودي قرصورك أو ودن كأوس الرئي لنا حركة يشرعية ده إيو أو مجلس آدو قيمة بدنه حفظه الله يسوون حمر جوجا يو شيخ أحمد نور دكتوركو يسوون لنا عاس كونفورتا بهالك محيرة وستيجا أمريكا مدحكا شيخ أحمد نور حفظه الله وحن ما أنت إن شاء الله تعالى كو قادة لقدونا رمها سوء اسمونا دي الصومالية يو موقف كديني يو علمادو أي كب قبطو رمها أركي بوغيانو عانا دعان إلهي سبحانه وتعالى علمادو العلي ويري أرمها وكوان هل كان جوغا هل الشريعة هل العلم والفضل وحن كسود وين يا شيخ بشير مركو قوه الرئيسة إنو حوغا افتتاحية إنو فرو برنامج كينو إن شاء الله نوصل لكم كسر هو الشيخ بشير جزاكم الله خيرا بارك الله فيك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام يا عمر بنيتون يدك وعلى الدوام يا هذا إلى يدي بحال ما يعني شعب الرزاق ورد جهد بدل مسكسة عليني يدك وعي جليه صداها مكان أبو روح وما أسكتيرة زاوية خيرة أنت أسكتيب العلماء على صعود الحلم ما قصة على طريق يدك في دينتا قال حرم كديباتيك الجيران وأحواش أسكت وصمين وما تقصت العلماء إذا كحرم العلماء المكان تي قادم يعني واحد من الإنسان شاء الله تعالى ومدى الصوماليات تاريخ ذي ذا ويكون عائمة بعد فضل الله تعالى وتوفيقه بعد ذلك دفت حضرتك في عمد أوريين ولباتوي كان عنوع النظام ده خلاف شخصية خلاف قبلية ما أنت لخلاف السياسية يوحى لما تكابع حتى قبل تشريبها هاي علمضي ساسو كلاي المركز درتهم من البري مركي مثلا دي مسائل دين اعتماده أما حتى ما رجتي قابس حق الدين قبل ماذا أنا كويل هذا شعبك، أنا كويل هذا المامل في الدولة ذا، ولا مدة كويل مركز تاع ما تدالي شيء هي هيل، مركز ده كان صور غير، أنا جميس ويميت، أنا بدل بدون كي تدالك، نعرف عنه كذا شيئين، أو حتى محاكم ربيتش كإفهية، أو تاريخ الصومالية ذا، ربيتش أي ما فرمت فيهين، هذا علماء قط الصلاة، والعلماء ها سيد أحمد بوري أو كلا عبد الحسن يكون كذب بين كذبنا مركز أو ما أردت إبات اعتماد أو باهي قار اعتماد علماء وإستاذ جيران مركي مثلا دولة المكعان كان ويقع من طريق اعتماد وسؤال بضل المسائل بأن الديني سواء في بحضي أو موقف كدولة وسن قمانين علماء الأستاذتي علماء الأستاذتين دولة الصحضة علماء الديني وخلطان ذلك أشيكته لبا كسو غاري مركي تركب البرانة وحكستا اي بناك يلادين او مارا عيبتين اي بناك التلت وباهيدين اي موقتين ماليه علمود وخلتي ايكي استاي ولا قلم ايا هدا يتهددك اي مارا عيميان حقا حقر الشغل المسكحة اي علميقا حقا قرقاك اي غاتلون مثل لاتون دعان حقا مصالحوين اي دادك اي سبرع اي اي قبائش اي كلي مارا كان عليه مركز صوب حذاي
كارثان دينيقة وديني أهل خردان وتدرف كأي ماركتي غلوية قصة لسنة ربما كنت أقول مستعجين إلى دينة الدفاعان وأدور كما قاعد ديني وقت دينة خردة هي كعليان كنت أقول مستعجين كيف ربما كسو قاري ما كنتي عمدد عص عمي كنت أقيهين وعتبرت إلى إن شاء الله تعالى مركا عودة مناسبات دان إيا حارقة دركة كتابة إن لقى حضره وحوقة توجيه لقى بحيو إيا ما تنمارك كل كان وخرتي وكي إنت أصلا مقدمة إيا حي أقول لك جنة إيا عبد الرزاق بارك الله فيك حياك الله الشيخ وضياك إلهي سبحانه وتعالى وحمديه إن مركا قوره سورتا إن وحن بحنين أخبار إن هردعة وكساب صن شر حد يرسو عضاء إن دولدة إيو إن مدشة مرشحين تا أما معارضة إن أضياشو دي أما مدح دو دي أما حبنه معارضة كأها كم دا يسنا إن أورك اللي راد مدشة إن وحان كسو دوين يا قضب دي هردعا ها صوب حي ومردو لقبان دونو شير جرائد إنو أخريو شيخ شيخ علي وجيز شيخ تفضل مشكورا ومأجورا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين مركة هوري وحان السلام يا أستاذ عبد الرزاق يا الأخ أحمد سيدوك لو حان سلام يا شيخنا وين شيخنا وين عالمك جليلك دكتور الشيخ عبد الشيخ بشير أحمد صلاة دوميا يدعو المدى الصومالية صاحب كي وأن مقالات مضشات قوة الصغنة هاي سيدونا الحمد لله هو شغينه وحكالتون سلامينا دكتور كان شيخنا جليل دكتور احمد نور مارت شيخ وين داعيه نورث امريكا امريكان كسيجاره سيجاره نوكو ما دعينا يو انا ويلكي غورتك شيخي سنه انا صاحب كيا سياتل مركا ولما علماء السلاميه كنت ورن ان ادو فرح سنه هاي ان المركز كان iyo khiyaartan shaqo dadaq oo weeyahay odaga ee fadhiga weeyahay mar walba inaan soo ziyaarno ee walaalayaal arimaha sidaad ogtihiin ee Soomaaliya ka socda waa xawayaan arimo muddo iska soo jiitamaayay dalku wuxuu ku jiraa yagleel ayuu ku jiraa runtii sida Sheikh Bashir uu sheegay dowr hormuudnimo ay culimadu mar walba kula ay ka qaadatay xilliyadan dambana Sheikh Bashir ayaa runtii hormuudno ahay shaqo aloon hadal shaqeyn qiimaha national baaruudna waa آخر نجا هذه إلى جنود كتب سهجيانا سوغنا وفرمود كلو أها إنتين كلنا قرباء يعني وهين رما مستجدات كا وسك حساس بريان سعودي وحلو علين كرا ورطة أسباب تنت أنا أخبرت قريب أسباب أي اللي هين خلافات كانوا مركا وأسباب تاس دي لسوكو بكلي القضاء قيوا هذا ما لقيا بين لقول نقاشة أنا وح مكسوكو بكرا أفر قضب qodob waxa way waa qodob dastuuri ah ee qaanuunka ama dawladdu ku dhisan tahay ama dastuurka waxa la yiraahdo qaanuun dastuuri oo markaas dawladaha lagu dhiso Soomaaliya ki hore u jireena ee dawladdii kaankana waa tii la laalay ki dambe oo gadaal laga sameeynaayo guli ma cada ma faahfaahsana ee waxyaabo badan oo isku tolan ajsaam isku tolan oo wali aan tafsiil sax ah la gelin oo federaalka iyo dawladda dhexe dawladdu waa federaal baa la yiri marka ajsaamti qaaliimta iyo dawladda dhexse wada shaqeynayeen iyo tasawirka dawladnimada isku aragti lagma aha maamul goboleedada qaar kood waxay u arkaan in base-ka ayagu ay yihiin dawladuna ay tahay farac oo hadda wixii lagu heshiiyey lagu fuliyo qaar kale maamul goboleedada kamid ay dawladda dhexana waxay u arkaan in maamul goboleedadu ay yihiin muassasad ama maamulo gobollo jooga oo hoos imaada dawladda dhexe sida asal kale taas waaye sharcigan sharcan waa qaanuunan oo mar walba dawladda dhexe ayaa ah beeska qiyaadada ama siyaasada qaranka mesela ayada ayaa ah qaanuunkan asaasiga ugu cadayba waxay leedahay sulda asliya caama daaima oo shaamila oo dalka oo dhan maarata waxa la yiraahdo turaab iqliim iqliimista dawladda oo dhan sulduudu inay ka fushay xaq u leedahay marka waxyaabaha marka مخلفاتك دجال هذا إيو تكتلاتك دولت اللي حمقنا شدد كوا برمي خلفياتك ودي كده شيء وهرت وطرن قضوا كاس قضوا كلبان وفرق جلنتا أما السرعة
دولتها قبل كأي قوة نقف محيطات يعني كدن بيا انتو بقى اي صومالي اطمعد اي كليهين ودما دي خليج كأي كل جوان ودما دي قبل كأي اللو نقوه رسمي بقى كل جوان سامين بدن بي كل هذا سياسة دا صومالي ودبك سدحاد وحواي مفهوم ك شغل الشربة خير الله سيه ودبوين كيسة آدو النقاش موضوع عاص انينا واقي في البدر ان نحتاج اخرنا اساسا وتتابع جري يمكن مر بعد كذا شيء سجوك تاه وحويا ارتدى دتك كرسي سري ومدحت المدى الدون هنا انت بدن كقبا مفهوم ارتدى كقبا دول نمد ايش لو ودنا وحويا ما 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 بيصلا ولي حويني اود بدايه مسخ القوه هاي استمر كوال اسكو دبا ودمين طلب كذا ودمين وحوها كلسون الدرعي ستون لحريره حكمك مستقبلك ذلك وهذا ذلك هري وهين جرى ذلك أي ذلك يقدم بيو الحين هذا الجوع أدمته إن وكل نحجره خاصة رجع معارض هذا أي الشك بدن أي خبان نوع الحكم في المستقبل إن يتموين بدن وأنما لنا إن أنت بدن أي تهيب أوهام إن أي وحكو تسايان أو أي عفس بدن مركا تاسا كانت تأجيج إيك عين مركا أنت سواء اسكخل في يدي فرقان ما أنت دعي رنتي جهد بدن با علماء لفتاد جهد يجلسي مران فوقين وهذا مدى أسبوع لغجو ومدحونا مران لكل أنا نيسو بشير أرمت أن لفتاد أن كل هذا اللي نوض هذا إن اللفر أن من كان وانا نقع قبلي رمتنا وكما سنين مدحونا كل دارها أساق أيا كتو جيه ووشا صدري ومركب بالله في عام واي سي جمود إيو كلا شكيغ إيو أرمت أن فريد الله وقبحو إن لوض هذا له وقيب كميدا ورمركا marka qodobada ila hadda awliga ay kasoo baxay labada dhinac dhinaca rasmiga ah ee dawladda oo wasaaro mislaay dhinaca murashaxiinta qotladaas ah waxa waa afar qodob oo ugu muhiimsan qasmi ma ahan warka rasmiga hadda ayuu socdaa xilliyadan shirka jiraad oo aan u soo bixi doona laakiin waxaan rajaynayaa inuu wararkan soo gaaray iyo isagoo islaan doona laakiin ila hadda warka aan official ka ahayn rasmiga ahayn oo laakiin dadka u dhadhow meesha jooga ay soo gaarsiiyeen وحوي إن لسكو أفكر تقول بدأ صار صعب قدم كوباد وحواي إن أي لو بدنا نعسل قرتين إن واحد عايز سجالي طبعا كي بيشان فبراير فبراير أو مالنتي جمعها أو عاوق لا تهذي هبين كي جمعها إيه مالنتي ذي كت عاي ماشان ليلا دو ما رت دلجير كده صان علاد كده عضي هبين نمدي جمعها أو هبين كانوا كلا هاد وابريق سقط لحه هي مالنتي جمعها wixii ka dhacay degmada hodan iyo maandhaha meesha la yiraahdo Afrik Hotel iyo barta Hotel Jazeera inta u dhaxaysa wala xubay oo xabado siyaasiyiin socda oo xabado dushooda lagu rido sida muuqanaysay cid wax ku noqota lama sheegina waxa way arrimahaas in baaritaan lagu sameeyo cidda mas-uulka ahayd iyo cidda bilowday iyo waxa sida ay ugu dhaceen qodobkaas waa lagu heshiiyey guddibaan loo saaro sida leeyahay oo afar xubnood ah laba xubnood dawladda ka socota oo dib ka amniga iyo gubernatoriga gobolka Banaadir oo dawladda ka socda aan noqon magaalada Muqdisho iyo sidoo kale to laba xubnood oo ka socda mucaaradka ama golaha maaraynta murashaxiinta mutarashaxiinta riyaasada oo kale ah wasiir daar Maxmuud Geel embaasho daar Maxmuud Geel dheho iyo sidoo kale to ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gudoomiyaha xisbiga Daljir marka أفترض منو إن يسوع باران أي على الشيء إن دوشي هذا بكل واحد ما هو يظهرات في إن دبل لوجو ومدة ثمان عشاء قد هذا لقبته هذا بكاسن وهذا بسجن الأسبراعي كل يبرق مظهرات أي على الدوجي هذا بكل سدحان مظهرات كمان دهنا إن حير لوجي وهذا نعيسو دياريان لوجو ومظهرات سلمي ونقد بقولك وبقول أمن جي سنة أي لورك تدولته أرماع أيضا كي أمن جي أولها صرنا يدولته أي قاديسه si loo ilaaliyo amniga mustaqbalinta iyo sidoo kale ayagana xuquuqdooda loo damaan qaado inay ay soo bax ay sameeyaan maadaama dastuurka ay ku caddahay dadkuna xaq u leeyihiin laakiin si waafaqsan siyaasadda dalka iyo amniga dalka ay aan dhaawac ku ahayn qodobka ugu dambeeya aan u maleynayo inuu ahaa isaguna in wixii maaragtay qodobba ah oo la isku hayay wada hadalku uu kasii socdo oo maaragtay xiriirkii uu sidiisi uu sii socdo iyo iska warqabkii marka arrintaas runtii waa arrin guul weyn ummadda Soomaaliyeed iyo anaga dadka culimada ah iyo dadka aqoonyahanka iyo bulshada guud ahaan
iyo soomaalida meel kasta joogtaba inay aad ugu farxayso. Aniga intii soo gaartay ilaa hadda qodobada dadkii meesha u dhadhawaa ay ila wadaageen waa qodobadaas si official uma helin. Waan la hadlay wasiirka amniga maanta shirkan uu socday, sidoo kaleeto mutarashixiintana qaar baan ismaqalnay, laakiin warkaanu sida uu soo baxay iyaga ismaanan helin. Laakiin dad meesha u dhaway ayaa noosoo diray, shirka ayaana warka rasmiga uu kasoo bixi doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Intaas ayaan markaa aniga soo gaartay soo dhawaada culimo. Allahi xamiid. Masha Allah, Allah ku barakeeyo sheekh, Allah ku xifdiyo. Waa war wanaagsan oo runtii lagu farxo inta la wada hadlo oo la wada fariisto, in mowqif la wada qaato oo go'aan la gaaro. Waxay muujinaysaa biseyl siyaasadeed, dadkii inay bislaadeen oo ay diyaar u yihiin inay magaranaysaa waxa laysku hayaa. Horta wax weynba maahe, bal in laga wada hadli karo. Waxay doonaan ha noqdeen in laga wada hadli karo oo dadku intay wada fariistaan ay go'aan wada gaari karaan. Mudaharaadkii ay dowladdu amarka ka bixisay inuu baaqdo haddii lagu heshiiyey waa guul tallaabo horey loo qaaday weeye, waa la isfahmay. Horey bay soomaalidu waxay u tiri aan wada hadalno waa aan heshiino. Mar haddii laysu yimaado oo dad soomaaliyeed ay wada fariistaan iyadoon lagu dhex jirin oo cid isku diraysa aysan jirin, most likely ama inta badan waa la isfahmaa. Sheekh Axmed Nuur, adiga wax ku dhisayaa intaa xogta aan hadda helnay iyo si guud mowqifka dadka culimada iyo muslimiinta, kusoo dhowow. جزاك الله خير، بارك الله فيك شيخ عبد الرزاق. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قودها وحن سلام يا بشر الصوماليه ودن ميلا جوكتانبا غارهان علماء واوين اجلده كجيرا غوبتان فضيله الشيخ الدكتور شيخ بشير احمد السلات، فضيله الشيخ شيخ علي وجيز iyo sheekh cabdirasaaq ilaahay khayra siiyo oo madashan aad mar walba aan ka daalin isagu madaalaha ummadda soomaaliyeed. Baan odhan karaa in magacaa ku qaato madaalaha ummadda soomaaliyeed oo gobol aan ahayn, geesna aan ahayn, culimo gaar aan u waxaynaynin, bulshada soomaaliyeed danaheeda runtii isagu marnaba aan ka daalaynin, khayr allah siiyo. Culimada ayaa horta dhihi doonto oo hadee waan anagu waxaan nahay ardaydii culimadaydii baa nala joogta maanta oo kale, insha allahu tacaala iyagaana jooga goobtii. Goobta qofka joogana xaqaaiq badan buu og yahay, laakiin waxaan rabaa inaan horta marka koowaad ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu mahad celinaynaa jaaniskaana siiyey culimada iyo dadweynaha ee jisrigan laysugu xidhaaya mar walbana qowlkooda ay ka maqlayaan. Culimadu waa mas-uuliyiinta ummadda ayay ka mid yihiin. Qaybta labaad ee ummadda, ninka madax waaye, ninka sheekha ah, waa labaduba waa laba mas-uul weyn, isku sibayna ugu dhacaysa mas-uuliyaddu. Marka qofka mas-uulka inay culimada iyo dadweynuhu warkiisa dhagaystaan ee miidiyahan salaaxdu xadaynka ah, qaybtiisa fiican baan ka faa'iidaysanay alxamdulilah. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celin labadaa sheekh oo xamar jooga, sheekh Bashiir iyo sheekh Cali Wajiiz, oo runtii howlo badan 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 ummadda u haya, wax badanna tuujiihiya mar walba. Khudbadii khayr allah siiya sheekh Bashiir Axmed Salaad oo jimcadii horena ay ugu dambeysay oo ahayd runtii kelimo aad iyo aad u cajib badan. Dalka soomaaliyeed meelay joogaanna maanta qof walba meeshiisa uu ku arkay culayska ay lahayd iyo qadarka ay lahayd. Sheekh Cali Wajiiz oo isaguna sidaasoo kale runtii arrintaa uu ka hadlayay marar badan, sixidda dowladda iyo mafaahiimta saxda ah bay culimmadu mar walba u taagan yihiin, naftoodana khatar bay u geliyeen oo meeshaasay u joogaan. Adduunka meeshay rabaan bay degi karaan, laakiin in ummadda wax loo saxo waa wax fiican insha allahu tacaala. Waxaan rabaa walaalayaal si kooban inaan qodobo dhowra u iraahdo. Horta marka koowaad waan soo dhaweynaynaa shirka maanta aad iyo aad baan ugu faraxnay inuu shir yimaado, laysu yimaado oo laishor fadhiisto. Maalmahan markii lalahaa aan ka hadalla barnaamijkan oo dhowr jeer naga soo baaqday, runtii walwal badan baan anigu qabay. Yacnaha mana arkaynin meel laga hadlo, yacni dadkiiba waxay noqdeen wax walba oo fiican waa la yiri waana laga hadlay, laakiin dhaga wax maqlayaad mooddaa inayna muuqanin. Marka sidaas daraaddeed hadda maanta waxoogaa alxamdulilah waxaa noo muuqda wax wanaagsan in la wada fadhiistay. Haddii la wada fadhiistayna waa la heshiin,
وانا مد ان فيلين ان دعي دونت ان شاء الله تعالى وعن الله سبحانه وتعالى كبر ان هشيس كما دنبيسا او اننا سو دحجرين ان ان قلن كول دو دونان هدي الله يبقى. لكن دد وينها الصوماليات iyo walaalaha ee maam mas'uuliyadda umada Soomaaliyeed u haya oo akuwa madaxda ah oo dawladda ah iyo kuwa mucaarad ah iyo kuwa gobollo jooga intaba way og yihiin mar walba waa ogeysiinayna war dagaal iyo dhibaato waa fitno fitnadana ilaahay soo sheegay waxay ka daran tahay dilka ayaa ka daran tahay قف والبنا وإن كبق في تنتاس واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة في تنتاس هذي بعضه ودل ويماده ورسول كيلها صلى الله عليه وآله وسلم لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصيب دما حراما يعني أفرسو جانس بات هيستا الدون كجانس بات هيستا لكن حديثك وروع برايا قفك قف مؤمنة ومسلم الدلائي إنه جانس كي كسو حرمي وأرن آذي آذو عجب الله إيه جانس كو حاكيني كرد دلك وحيابها هذا الله اللي سمرين وحيابها اللي سطمان أيو وحيابها اللي شقين أيو تاسنا هو أرمح تال الاشتراك وكل داد بلن باك وضا شقين أيو إيضنا مر لباد هذا الكي عمر رضي الله عنه وأرضاه ويري هدي أي كوش الكوبان أهل صنعاء markii qulaam la dilay wiil la dilay yar oo maarta qofkii dilayna aan la garanayn qila lagu dilay haday ahlu sanaa kulligood isugu tagi lahaayeen waa u wada dili lahaayeen boqol qof kun qof hal milyan haday qof islaam in la wada dilo qof ay ku heshiyaan kulli waa loo dilaya marka dadkan hawsha ay wada wadaan oo dabada laga wado oo dhinacyada laga taxriidinayo haduu dil ku yimaado ها أوجدان إيه دنبجا كل إسلام وذليه وعرب أنا إلى دولة ليال إيه دتكو حي وحياة وكحران يعني دوينها الصومالية هي إيه مذاحها الصومالية هي إيه واحد بضمبا وحي دتكو ليهن باش عالم كا أي أود إيه مركز دنبكيني دونتا أما وحان السجيني دونتا أما حكم صوصاري دونتا وحا حقيقة وهم كقنا حسن هاي بالعالم إنه مرة بان لا يريدون استقرارا ولا أمن للصومال حقيقة واسدة إننا نور من إننا ندقن ولا حكومة حتى نمر ربان هذي ربان وحد أركل هيد يجا كبح يبيلك ما لا يملك قوته ولا يملك قراره قف قدوسا نلش يسيب الله هيو هذي سجى مارت أمر يا سلطة والولية مركا وحال فيلي مرة أنت شر لي صوته وإن أوامر أي صوت صاران أو كي وحدي ذبا لكن وحكومة قنيسة مركز توحيتا أي باش عالم كل شيء من الشيران أما قراء الشيران وحاسوا بحيث الشروط كسيد درن أو تعجيزي أبا لصوص عليها هلك وحاكا يموقا أمس عضان إن يددك الصومالية بسان إن يوحو قبطان أمس عضان إيه إيه نفتوضو أرزاق ضوضا ماشان قشو ولغود إن يسيد جوغان هدي وحلوص عضان محاوح وحيابا عجبت بضان مرس ويدينا يي يا حالنا مروح كنعي مر هلك مر وماشى وحكرعه باشى عالم كوا قايلين إيسا محي وقايلين وين دتك المسلمين تمرك بده الوجود ماضي مرك حمر الوجود لايني مرك الجبر الوجود دلاي كهل المايا شغل الله ما لكن هلك الروح وماشى الوجود طور هدي وح الوجود طور مرك يجاس إلى علينا يا يجا هو شغل وتا أنا جو حنا ما هي حقيقة واصلة سلا موقتة وحين كين لهاين وكقص بلهاين ميس كإن لي ما أدو وهذا هذا الله قاله وحنا الله صحيح هذين السدا هين در رادي ودن بيس واكي بين دول وشراي واكي قدية دي فرسامي دو هشيين واكي قضبا دو ودن لغي هشيين واكي اللي سوغا يعني وحنا توقعي الله صحيح محا عركا دانا كسي شراري او وحي ساقاها مركا وحيا اللي سوى الدين كرو مركا وحا ربعين على وردتك الصومالية دو ورمضاح دا الصومالية دو دتكي نقنحا ورفتن تان هدير لعضو واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم غاس والله إن أن دورشة إذن كنا إن أن أود أركين كلين دورشة دعين سود لقبان إيمانين لبس بان إيمانين أدون كا قحوت لغنقن أنا كا قحوت كجون أدون كا إذن كنا ود كسود بقى حيسان هدي أدو إذا جوي مركب وحلو ديارين كا ورجوي أضمرح كنا قطان ما ديارسان أو ما ضد ديارسان نبي الجريد ديارسان أو ما هذا لف في عود ديارسان أو ما إسوس صبرتان أو ما وقت إسيسان مركو وحياوا رنتي أن
المظاهرات كان او هذا اللي يدي والد جوجي الحمد لله هدي اوسن امضى انا واحد اول ولي انه حوي مظاهرات وحنا مسدك علماء ها هنتي علماء دي ما يشكو جرت علماء دي لكن مظاهرات سلي سبا وحنا دونكم بهذا الاسكندر والسعوديه كله شروي حقيقه علماء يعني وهذا ليس قولي وقولك علماء المظاهرات كلها شر ان هي وحكو سو جري كرت امواش امضى الا بابي نفط ان ديمتو دد اي لدلو حوله إن لبوه تخريب إنه يماده أدون كود الجد كين تلبي سيفا بابايا والتصالح وقعت ضد كسومالي هذا وحين مرايك أنك كذا عي نك واجد ود للدلي مقالة قبل كم نصورة لود دلي مذوبة محك دع وضن كأدون كدولة وحي بناء مرايك ما أنت اللي يراه وحي أودي ودي جوب سم ظهراتك وحال خربوا أدونك وحال دعي وحول حتى ضد كسومالي ذهب كون توا marka maxaad u maleysaa inow masakiin ah hadii dadweynaha iyo shacabka la kiciyo yu wax ka halaabaya marka hadii xitaa wax la dhigi inkastoo ba awalkiisu ba wada shar yahay san ka amsanahay oo kulli aan waa arkay inuu yahay mudaharaad wasiila saxa oo isoo sanahay waxna ku iimaaneynin laakiin hadduu ba oo iimaanayo wax lagu heshiyay oo silmi aho hadalle la yiri oo dadka la ilaaliyo oo umada aan nahbi aan dhacaynin boobtoona wa ayaa haboon insha Allah ta'ala marka waxaan rabaa inaan culimada ku soo celiyo intaas si uu iga baraarujin guud baahay u jazaakum allah khayr baraka allah fi allah ku barakee sheekh ahmed waxay soo gaaray shirka warmurtiyadkiisi official ah marka aan idin akhriyo maanta taariikhdu tahay 20 February 2021 waxa shir isugu yimid magaalada muqdisho rais wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xuseen maxamed xuseen roble madaxweyne yasha dowlad goboleedyada galmudug qorqor irshabeelle goodlawe gudoomiyaha gobolka banaadir umar filish iyo midowga murashixiinta waxa wada haajood iyo falanqeyn dheer kadib waxa lagu heshiiyay qodobada soo socda lix qodob baa lagu heshiiyay qodobka koowaad dowlada federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay wixii dhacay magaalada muqdisho ka dhacay 19 February waxayna uga tacsiyeenaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowga murashaxiinta ee waxyeeladu ka soo gaartay waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen guddigii uu sheekhu inoo sheegay afarta ah ayaa loo saaray labo sida uu qabo qodobka 20-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee dawladda federaalka ah qof kasta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo barnaamij si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo si xasilooni ah cabashada loo muujinayo saadarteed xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay damaanad qaadaysaa in ay ilaaliso xuquuqdaas dastuuriga ah qodobka saddexaad dawladda federaalka ah iyo midowga murashaxiintu waxa ay ka wada shaqeynayaan sidii loo qaban lahaa barnaamij si nabadgelyo ah ku dhaca iyadoo dawladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed qodobka afaraad dawladda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiintu waxay isla garteen in dib loo dhigo mudaharaadkii dhici lahaa 26-ka bishan oo ah jimcada soo socota oo ah bari qodobka shanaad barnaamijka dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 bisha gudahood ah waxaana loo xil saaray guddi wada jir ah oo arintaas soo qaban qaabiya oo dawladda iyo ka socda iyo mucaaradka waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wada hadalladooda la sii wado maadaama la iskhilaafsan yahay waxa la isku khilaafsan yahay in la sii wado oo la sii lafaguro si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah intaasoo qodobba ka soo baxay runtii waa news aad u wanaagsan iyo khabar ma garanaysaa muhiim ah waan khabar loo baahnaa inuu dhaco oo dadka ma garanaysaa mushkilada aan mushkilo iyo buuq yaan dhex gelin waxaan ku celinayaa Sheikh Bashir dhowr daqiiqo insha Allah ta'ala kadibna Sheikh Ali Wajis baan ku noqonayaa Sheikh Bashir soo dhow xayaak Allah بارك الله فيك جزاك الله خيرا بسم الله الحمد لله ودي خبر كاس خبر ما عرفت لو فرحه ولا اي سلا شفتين بقى وانا خبر لسو هي روتي لما نقدر كل بقى سو هي دي سياسيين هنا دي شعبيين وانا تلاوه لو انا مره هربين لا قاده
marka horeba laga gaashaanto in maaragta heerkan la soo gaarin taas loo gaashaaban karanayo in maaragtay sida diinteenu qabto qawaaniintuna qabto in wax kasta tafaasiishooda iyo qaanuunkoodu cad yahay dadkuna waxay ka dhimana ay ku kabaan wada socod iyo wada shaqayn iyo shuuro aan kala go' lahayn iyo kalsooni abuurid marka anugu annaga oo maaragtay waxaa noo qorana aysan dhammaystirnayn waa tashigeenna iyo wada socodkeena uusan fiicnayn ayaa waxaan niyeysanaynaa waxyaalo badan maaragtay oo wadamo kale ka jira ama meelo kale ka jira waan kaga dayanaynaa annaga oo runtii aan maaragt xaaladeenna iyo tabarteenna aan hoos u fiirinaynin fursada soo dhaweynaynaa jasaam allahu khayra maryam inta ka shaqaysay maaragtay soo qaban qaabisay waqtiga dheer ku bixisay allah ka abaalmariyo runtii waana mas-uuliyad dadkuna intay ku farxayaan nabadda iyo heshiiska ayaa ka badan intay ku farxi lahaayeen intay farxayaanba dhibaato iyo maaragtay iyo qaylo iyo xabado iyo nabad la-aan runtii magaaladan waa magaalo caasimada waana magaalada muraayadda dalka ah waana magaalada laga qiyaas qaato kobaceena iyo fahamkeena iyo biseelkeena halkaan baa la fiirinayaa weeyaan marka waa inaan fahamsanaanaa oo dhammaan ay fahmaan siyaasiyiintu haddii aragtid magaca soomaaliyeed oo soo kaca ama soo kobca ama la ixtiraamo halkan baa ka samayn kartaa meel kale lagama samayn karo marka in meeshan la ilaashado oo xurmo gaara ay ku yeelato damiirkeena iyo dadnimadeenna oo nin kastoo soomaali siyaasi ah oo dalka u naxaya dadka u naxaaya inuu magaalada u naxa la rabaa oo maaragtay xurmo gaara iyo ixtiraam gaara u hayo ilaalin gaara uu hayo waa magaalada matalaysa waxa aan nahay iyo waxa ahaan karno iyo heshiiskeena iyo khilaafkeena waa magaalo dadban degan yihiin waa magaalo soomaali kale noocyado dhan ay joogaan marka runta haddii meeshan aan ku najaxno oo isfahm aan ka abuurno oo tusaale u ahaan karaa si kasta oo dadku u kala noocnoco yihiin u kala araa duwan yihiin inay wada socon karaan waana runtii waana boga ama imtixaankana hor yaalla imtixaankaas weye soomaalidu waa dad maxaanku yiraahaa markii xagga diinta la tukanaya gabdhaheedu xijaaban yihiin allah khayr siiye dad istaakulay maaragtay isgaxa qabta weeye dad qalbi furan weye waxaaso dhan bay leeyihiin oo miisaad ah ama imaamo fiican ah laakiin marka laisugu yimaado wax caam ah ayaa fashilkeenu muuqdaa allah ceebtoona asturee kulamaa marka dadku bataanna fashilku maaragta waa sii muuqanaya marka meesha waa meel lagu badan yahay haddii marka la heshiiyo laiswaafaqo calaamatu khayr bay noqonaysaa intaa waxaan ku darayaa runtii in maaragtay taladii culimmada oo ahayd in dhib kastoo jira la xasiliyo oo la xaliyo taladii culimmada oo ahayd in maaragtay aan isku turno isku maaragtay isku dulqaadano taladii culimmada oo ahayd haddii dhibaato dhacayso sida lagu xalinayo in shareecadeen horta aan u noqono oo shareecadeen aan dugsano oo aan ka raadino jawaabteeda iyo xalkeeda ee mushkiladeenna ay u hayso taasaana maaragta ahayd fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bay ahayd marka dowladeenu hadda maaragtabilow ah waxbaa ka dhimnaanayaa waxbaa la iloobayaa khalad baa dhacaya intaasoo dhan dhibaatooyinku way dhacayaan marka in loo yeesho dhaqan siyaasadeed oo fiican baa la rabaa oo lagu weeleeyo ama lagula dhaqmo ama lagula tacaalo dhacdooyinkaas iyo khaladaadkaas imaanaya oo duruufteena ay keenayso oo maaragtay duruufta iqliimiga ay keenayso duruufta maaragta maxalliga ay keenayso duruufta caalamiga ay keenayso cadowgeena badan uu keenayo annagoo maaragta bilow ay keenay waxaasoo dhan waxaa lagula tacaalo habdhaqan inuu noo samaysan yahay rabnaa marjic noo ah oo ah in la tartiibsado in shuuro iyo tafaahum lala yimaado in marjiciyadda culummada iyo dadka waxgaradkaa la ilaaliyo inaasaa ku dari lahaa baaraka allahu fiik asalaamu calaykum waraxmatullah xayaak allahu bayaakum allah idin barakeeyo yaa shuyuukh arrintu aad bay u fiican tahay kolley waa war farxad leh warkaasi waana khabar sugan oo maaragtay sheikh cali wajiiz kelmad baad hadday taabatay oo ah siyaadada wax
iska leh dowladda ama madaxtinimadu waa dowladda dhexe. Xaq ahaanba awalba asal ahaan doorashada inay saxiix ku yeeshaan maamul goboleedyadu horeyna uma jirin, haddana waa markii laysku dayay ceeb ka timiya fashil. Waxaa muuqata gobolada qaar ka mid ahi inay si joogtaa u diidan yihiin doorasha inay dhacdo oo mar walba ay caqabad keenayaan. Arrimahaas maxaynu ka oran karnaa? bismillahi raxmaniraxim. Sacuudda waa mahadsan tahay mashaayikhda culimmada acisada ah dumaladeena qiimaha badanna waa mahadsan yihiin, si wanaagsan bay u dhegdhegeen. Runtii waa labada sheekhaada nagu mahadcelinayaa wajahaadkooda qayimka ah. Walaalayaalo, horta waxa weeye ina samaa laa tundiru dahaban walaa fida ina sunnat allahi tacaala atagyiriya, waxaaye waxay u baahan tahay sunnada ilaahay wax bedesha. Rag iyo mabaadi ayaa wax lagu bedelaa. In allah laa yugayru ma biqowmin xataa yugayru ma bianfusihim. Mushkiladda soomaaliya saddex arrimood baa bays looga dhigi karaa. Daata waa sheegay, laakiin haddan si xoogo cumqi u gelaya. Mida waxa waaye maamul goboleedadan nidaamul xukun fi lbalad waa caaim, waa waxaweye maaragtay waa mushawah, wuxuu u baahan yahay in salka loo dhigto oo meel la saaro. Anugu waxaan qabaa nidaamkan federaalka ah ee nala kusoo dhex tuuray. Ilaa hadda aan isleeyahay waa juz min almushkila waliisa juz min alxal. Dhibaatada qayb ka mida waaye maaha xalka qayb ka mida. Nidaamkaas dowladdii Tigreeda ayaada Ethiopia laga tuuray hadda xukunka, iyo sirdoonka reer galbeedka ayaa qoorta noo geliyey oo nagu dhibay. Aniga sagaashankii iyo shantii anoo Qaahira shir ugu socda Nairobi maran maray, nin Soomaaliya oo aqoonyahan sare ah oo Maraykanka ku shaqeynayay ayaa been la cashaeyey. Wuxuu ii sheegay in Soomaaliya shan maamul goboleed laga sameynayo, laguna bilaabayo SDF. Markaas SDF aa jirtay sagaashankii shantii, ma jirin Puntland, ma jirin, saddex sano kadib ay dhisantay. Halkaasaa lagu bilaabayaa. Ayada ayaa markaas waxay noqonaysaa yacni model ama role model laga inta kale laga base looga dhigto, kadibna Soomaaliya ilaa Jubbaland ilaa South West markaas magacaas kadaa laga bixiyo. Laakiin Bay iyo Bakool maamul loo samayn doono ayuu markaas igu sheegay, iyo gobollada dhexmid laga sameeyo ilaa akhiri. Sidiiba ay noqotay bacda 20 sano, saddex sano kadibna waxaa lagu bilaabay Puntland. Marka nidaamkan waa nidaam Ethiopiana burbur hadda geliyey oo aragteen oo laisku laynayo, Soomaaliyana hadda dhibaato badan ku haya. Kolleyba madaxweynaha hadda talada haya waxyaaba ku ammaanaya waxaa ka mid ah, oo runtii anigu aan aad ula dhacsanahay, iyo dad badan oo siyaasadda iyaguna maaragta garba uga ah, waxa weeye in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe la isfahamsiiyo ayuu juhdi badan ku bixinayaa, tanaasulaad badanna uu sameeyey. Si wanaag saddex maamul goboleed hadda dowladda alreed waa isfahmeen oo waxay ku dhismeen sida sharciga aheeday, iyaga oo ku dhex jira daa'iradii dowladda, ku dhex jira oo aan dibadda ka taagnayn, oo amnigooda qilatiri ku sugaya. Haddii aan mithaalo soo qaadina koo kooban, South West markii uu kasoo baxay lafta gareen magaaladaas, waxay qarka u saareed in shabaab qabsado, iyo waxay u dhexaysay iyo ciidamada Ethiopiana meesha iska joogo, iyaga lafta waxay qabtaan ilaa ogyahay xalkooda. Marka dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay waxay bilowday inay boolis ku taadgureyso meesha, ilaa 400 baa la geeyey, tiradii ma xasuusta, laakiin 400-500 malaba ku dhawaayay. Ciidamadii booliisku waxay la wareegeen in doorashadii meesha ay ka dhacdo si saxan ay u dhacdo, amnigana waa la wareegeen, waxayna bays u noqdeen in Baydhabo iyo eryadeedii ay maanta amni 100-100 ay tahay, wufuudda caalamiga ay tagayso shirar lagu qabanayo, awalna laguma hoyo karin magaaladaas. Waxaa kusoo xigtay meesha la yiraahdo gobollada dhexe Galmudug, dhuusamareeb nimana iska haystay. Dowladdii Galmudug waxay iska baaba'sanayd iyadoo maaragtay Naflacaar iyo meel ilaa Cadaado, waxay u dhexaysa dhuusamareeb iyo Cadaado iyaguna aan maaragtay tala ka dhexayn, halkaasi iska dabareeg ku jirtay. Marka dowladda dhexe markii ay ciidamada geysay meesha, oo danab la geeyey, oo la geeyey Gorgor, oo la geeyey Haramcad, meesha lagu bilaabay baa lagu howlgeliyey. Horta marka hore gacantii dowladda la soo geliyey, kadib baa maamulka la fariisiyey. Sunnada ilaahayna sidaas waaye, shawkata dowla markay timaado ayaa wax lagu dhex islaaxin karaa. Waxaa kusoo xigtay Hirshabeelle ayadu waa iska yara deganeed, laakiin isbeddelka hadda ugu dambeeya doorashadii oo shanqar la'aanteedo dhibaato aysan ka dhicino, xataa wax qaylinayo oo cabanaya aan la waayey doorashada dhacday, amniga meesha waxaa sugayay ciidamada dowladda ee dowladda dhexe.
هذا إيران والقلادة خصوا على دبابة خصوا على الدولة اللي حايا يعني حسن السدونيس مسؤولية الدولة اللي حسها رنا السيرة ده بوحوية يعني أمن جود أو حكي قبته كذا إذا ماذا الدولة اللي لادري وحيك كأنه ما أنت كذا أو كل حيران أو الشباب يوحترن أي أحد وجهته يعني ما أنت قبل الكاس بحد وين له أو ما أنت ما الأول جسته وصلاة تسرد كناعيو إذا حدود دين بولحة وأنا حيران تايو إذا ماذا قبلي الصومالي هذا اللي هني السنة هاي ماشي كبح ما بين لو توحوي شيخ الشيخ آدم الشيخ آدم الشيخ عبد الله الشيخ أوهايو وين صاحب كان ها الشيخ عبد الله ديري وحوي شيخ قصة قبلها اللي هذا قبله إنه حقيقة هاي وسوق مركز ماشي وجوه يقوم جوك يعني أوكا هاي تعرض اسمك لعيسي يعني اللي ما قبله أو نمك كل جيهين ويلير أو عيد ما يحمر لقى قاعدة ولا يرى أو حوري أنت بقى قريبة ماشي تجيبه ولا سوي له هذا ذن قبلها السيد دينا وحنكو قبسنا بولحة يعني هالساعة كيف بولحة وما هنا ماشي لرادو من دارة ننكي جيف عيد ما أقول سر كيانات هاي من دارة فدي بورك جاري إسلام مركب قبله وافسحي وانا راه اللي قريب اللي جسو بخي مركا وحا واي عزق اي شرف و هو كجرا دولنمده الصوماليه اني بهذا الدلك او دن وحان امنسنها ديمانت اي ميلتريكا الصوماليه او بونتلاند جوج لها عيدمداس اي جوج لهاين حتى قلقلدها اي وخيابها كدعايه دباتوين كدع الصوماليه بونتلاند دخدود اي وخياب مركا قار قودا دعاي رق اي وخي لا شيغاي ميش وا كبخي لهاين ولا لهن عن كو يرادا بونتلاند وي كنسن لاين بوقاس walaala kala to somaliland waxa way wada hadalka aya fudan laha dulkan u dhaxeeyo oo tir weyn oo la isku dhijiirayo er khaatumo iyo daraawishti nafta loo keenana meesha waa ka bixi leedayo dulka dadka iska leh aya ciidanka dawladda inta gacan siiyo aya amnigooda iyo nidaamkooda asmaysan laha ila sanadka bad marka waxa way yaani mar walba nidaam dawladaan rabna dawladda dhaxna waa ka carreyna iyo powerkeedi waa waxaan qabanayo waana aqliyad la soo dibada laga soo istiraado iyo dibada laga keenayo waxaan markaa rabaa inaan iska soo gaabiyo isla durgin walaal waxa weeye aragtida saxda ah waxa waaye waa aragtida madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu shaqeeyo ee ah in awoodda dawladda dhexe dalka lagu baahiyo ayadoo la ilaalinayo sharafka iyo xurmada maamul goboleedada oo ay shaqeynaya marka daawadu markaa waxay ku jirtaa shilqoogan iska dawareeg gaano dhan waxa weeye waxay qaadan la yihiin aragtidaas ayaa waxay liqil la yihiin kuwii bartay shalna tigreed u tagaayo xaqi xaq u wareegaayo hadda meel u qaraabanay oo dawladda Soomaaliya aanay misneenba waa qaada la yihiin marka waa in shacabka Soomaaliyeed iyo mujtamaa madaniga ee Soomaaliya oo culimada ugu horeeyso iyo ganacsatada iyo aqoonyahanka iyo baahda meediyaha iyo kulli la iskaashado oo dawladnimada la gardaadiyo oo la garab istaago oo Soomaaliya xuduudaheeda iyo ciidamada Soomaaliya bilisiga Soomaaliya ee fobiya laga qabo waa in 12aad iyo 15aad iyo 4aad inay tagaan dhammaan qaybaha ay deganaan jireen ay ku baahan waxaan ku gabagabeynayaa hadda sida Sheikh Bashir uu sheegay daataadu muqdiladaadu u sheegtay doorashada inay dhacdo waxa weeye wuxuu madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay January idoon la gaarin inuu doorashada qabto anagu xidogaal baanahay madaxweyne baan ka warqabna xogta uu nasiiyay Sheikh Bashir xitaa uu noo sheegay nimankan labada maamula maalintii heshiiska la saxiixay ee xankurada September agreement la saxiixay ama jaar maartay 12 September heshiiska la saxiixay wuxuu xoog saaray in isla markiiba gudigan ay soo gudbiyaan timetable waa la qabtay oo shirka lagu qabto aqalka sare waxa la yiraahdaa inuu soo aruuraa December intii sanad maalin aqalka bala shacabka la January la maartay soo dhamaada February bilowga madaxweynaha la doortaa systemkaas lagu heshiiyay labadii oday waa iska tageen Kenya iyo waxa iska aadeen Imaaraat waxaa la yimid December aakhir kale la yimid January la yimid marka waa la diida shir wax mar ugu yar waa tii la diiday mid kale taa dhus mareeba la tago marka ugu dambeysa hadana gada oo arinteedii markuu ka tanaadulay gudiga reer uqoyga yaani xumaan ku jiraada oo labada oday la yiraahdo qaybsadaano 50-50 oo laga tanaadulay in gudiga doorashada wax laga bedelo oo galaaday arintii gada kaliya in farsamo la galiyo ayuu soo codsaday in dhowr maalmood la siiyo baarlamaanka la balansanayn waa soo aaday waxaa la yiraahdaa diidan shirku ka carareed maqleysan marka waxa soo dhana waxa waaye yaani in la taazimiyo ama yaani culays loo yeelo mushkiladda Soomaaliya ee siyaasadeed in dunida la tusiyo dawladaha oo mutarabisinta oo Soomaaliya ee dirta aan goleen oo tusaalooyin ay nooga filantahay wadamada carabta waxay ku sameeyeen si Yemen iyo Libya wax lamida namudajkooda meeshaan dib loo soo raro hadana oo la keeno wax shaqeynaya ma ah marka waxaan ku gabagabeynayaa Saad Cabdirsaaq oo mahadsan iyo culimada iyagoo wada mahadsan waxaan u baahanahay saddex qodob inaan u duubano koob inaan systemka dawladnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo rajada soo iftay
tobankii sano ee ugu dambeysay oo runtii looga mahadcelin lahaa saddexdii madaxweyne isagada shantii madaxweyne ayaan kala reebina ninka la yiraahdo cabdiqaasim kasoo bilow oo caalamka dib noogu celiyey golayaasha caalamiga ilaa un imaan walba jaamacad carabi caalam ka taagay madaxweyne cabdullaahi yuusuf oo dowladdii soomaaliya qasriga jamhuuriya soo geliyey marka ugu horreysay ee sharafta soomaaliya maarata halkaas kusoo celiyey madaxweyne sheekh shariif oo dalka kumeelgaar ka saaray ee maarata doorashada ugu horreysa wadan gudihiisa ku qabtay madaxweyne xasan sheekh oo dalka dowlad casriga adduunka oo dhan iyo nidaamka dowladnimada hadda lagu shaqeeyo midnimada u dhisay oo salka u dhigay runtii oo ku ammaanan iyo madaxweyne maxamedullaahi farmaajo oo guulo aad u waaweyn oo runtii yacni muddada yaruu jooga ka badan ciidankii uu nidaamiyey yacni dhaqaalihii mushaadka uu fariisiyey ilaa hadda bisha febraayo hadda la jooga ciidanka la sii waaya bishan bilowga ah oo weli aan gaarin xataa maaragtay aan dhammaanno dhowr cisho ka dhiman tahay mushaadkii ciidamada qaaday marka iyo shimilkiiba waxa weye dhammaan waa madaxweyne ugu horreeya ee mushaadka joogtay ciidan iyo shaqaale reeda waa madaxweyne ugu horreeya ciidamadii si nidaam ah oo aad u qurux badan u dhisay ee qabti soomaaliya iyo siyaasada dibadda soo celiyey hadda raba inuu maamul goboleedadii dowladda la jaan qaaday saddex maamul goboleedoo maanta atleast iyo goolka banaadir dhinac u wada jeeda diyaariyey haddana labada maamul goboleedo kaleeta tanaasulaad badan u sameynaya si ay iyaguna ay ula qabsadaan salaadu ugu soo xirtaan marka anugu waxaan qabaa marka rajadu aad u fiican tahay soomaaliya aqoonyahanka iyo culimada adoo cabdirasaaq aduguna ku mahadsan dadka kulamida oo meediyaha aad uga shaqeeya oo mutadawiciinta iyo culimada waaweyn iyo aqoonyahanka waa in laisugu wada tagaa in doorashadu ay dhacdo bilaha soo socda gudahooda iyadoo xalaal ah cidda la doorto ilaahay meesha u qorana ama maxamed cabdullahi haddii wax usoo laabta mid cusub hala doortee in lala shaqeeyo oo hore loo socdo kadibna somalilan sidii iyadana lagu soo xerogeli lahay macluumaad aada muhiimka oo mudan in hoosta laga ishaaro waxa weye in xataa somalilan maanta ay dhowdahay oo dalalkii shalay soomaaliya kale hayo ethoobiya ugu saameynta badan tahay ay ka shaqeynayo abyey ninkan laleeyahay iyo kolley timkiisa inay soomaaliya dibba xataa midnimadeeda looga shaqeeyo oo midnimo soomaaliya kala goydeedii la raba inay la dhimato tigri ay la dhimato ee walba iyada hooyay aabo u ahayd wixii reer waqooyi qabaanna si hoosaa looga heshiin karaa iyo wixii cabanayo madaxweynu wata obologiska bixiyadda ka hor marka inaad yar waxaan qabaa walaalayaal waxaan qabaa anugu marka arrinta soomaaliya rajo fiican bay leedahay waa in sida culimmadu u sheegtay yacni wadahadalkaas maanta bilowday laysugu sii dhowaado yacni talada miiska lasoo wada saarto madaxweynuhu waa u sheegnay haddana meediyahana waa marsiin hore haddana waa leenahay waa inuu qalbigiisa u waasiciyo dhammaan xataa mucaaradka in la isteecaabo maamul goboleedadaas labada hoonbaqan la keeno dabac badan loo muujiyo si maxaanku idhaahdaa barul ammaan loogu gudbo oo doontan aysa badda ugu ceerin ugu ceerino si wanaagsan insha allah aan uga baxno asmada aan ku jirno barakallahu fikum shukran jaziila xayaakum allahu sheekh wabayaakum ilaahay subxaana wa tacaala afkaaga caana lagu qabay sheekh axmed nuur inoo gabagabe inoo khatib codkaa kaa xiran cafwan sheekh cabdirasaaq may waxaa yidhi gabagabada anugu meelihii baa yidhi culimada joogta sheekh bashiirna waxaan fili weli hadal baa u dhinaa adiga naftaadu khayr allah ku siiyo waa kuu dhiman yahay laba daqiiqo unbaan anugu rabaa keliya inaan idhaahdo runtii sheekh cali khayr allah siiyabaa dee tamwiir waasica oo weyn ku sameeyey dadka soomaaliyeed waan ogahay oo haddee nin walba meel baa dadka u daran oo markii hadal wadaad yidhaahdo ama qof yidhaahdaba qof baa laga yaabaa inuu wax iskaga shaabadaysto ama dhinac u jiito laakiin xaqiiqada dadweynaha soomaaliyeed loo sheegayo ee dhabtaa waxaa weeye adduunka in badan oo ka mida intiisa badan dadkaani nabadaba ordi dowlad xoog badan inooma rabaan taas waa qanaaca wey dowlad xoog badan iyo dowlad la inooma rabo waxaad ogaataan dadkan waa inagu dul nool yihiin adduunkan oo dhan ee meesha ka shaqaystay waa ku nool magaalaa laga dhistay xalana waad aragtay waad ogtihiin inta aragtay inta maqashayba waa magaalooyin baa meesha laga dhistay adduun baa ku nool lacagaa lagu cunaa mashruuc socdo weeye haddayna saa ahayn wax walba waa la toosin lahaa dadka cadow iyo waxyaabaha amardiidada iyo ummadda degaankeeda le baa yaa wax laga qaban lahaa dowladdan iyo dadkana laysu soo jiidi lahaa ummadda maaratay wax marka lama rabo taas waa xaqiiqo mushkilada soomaaliya waan ku waafaqsanahay sheekh cali khayr allaha siiyo arrintaa mar kalena waan ka maqlay in ay meel fog kasoo bilaabatay waxaa weeye 4.5 wax la yidhaahdabaa qoorta laynoo geliyay oo ah ninkii aqoon lihi ma imaan karo ninkii watanihi ma imaan karo
ninkii akhyaaro ma imaan karo waxaa imaanaya midka odayaashii qoysku wataan oo laga yaabo qashinka iyo dabawareega iyo musumaasuqa inuu yaqaano iyagana waxoogaa u tuuraayo isaguna waxoogaagiisa jeebka gashan kaasaa imaan intuu imaan lahaa ninkii wadaniga ahaa oo dadka wuxuu qaban lahaa oo waxna ama diinta lahaa ama dhowr waxaysnaa marka horta kaas qoorta laynoo geliyay waa sida uu sheekhu sheegaya maamulo ayaa loo sameeyey dadkii iyo dowlado waaba dowlado hadda dowlado madaxweyneyaal maxaaba la soo ogyahayba ninkoo du madaxweyneya maxaa ka maqan waa madaxweyne wasiiruu leeyahay baarlamaan buu leeyahay adduun buu leeyahay adduunka isagoo ku fadhiya dowladahaasuu ka qaraaban meeshuu rabuutay marka horta maxaa ka maqan in laisweydiiyo waa su-aal war sideebuu u noqon karaa nin madaxweyne laga dhigay sideebuu dadka bini-aadamka waxaa layidhaha qofka haddii meel laga dhigo wasiir ama u noqdaa madaxweyne suuragal maa inuu hadda madaxweyne ma noqon karaa ra-iisul wasaare ma kusoo noqon karaa madaxweyne ma noqon karaa maxamed cabdullahi farmaajo haddii maanta madaxweyne laga qaado ra-iisul wasaare dambe iyo wasiir dambe iyo safiir way ka tagtay soo ma waayo level buu gaaday marka madaxweyneyaal baa la sameeyey adduun baa loo dhisay lacagaa la siiyey marka sidee bay usoo noqdaan dadkani horta mushkiladan waa mushkila laga shaqeeyo waa kulligoodna hadda calaa asaasi alqabaliya iyo wax iyada afka laga dhowrdhowri culimmadu ummadda inay un hagaajiso oy wuxuu iftiimiso weeye calaa asaasi alqabaliya bayna ku wada binaysan qoysuu loo meel buu degaya oo wixiisii u haystaa oo magaaladiisu dhisan oo wixiisu ha marka horta taasi waa mushkila qoorta laynoo geliyey waxaan rabaa marka inaan idhaahdo uun hadalkayga walaalahan runtii hadda waxaana rabaa inaan si gaara ula hadlo walaalahan tirada badan ee mutarashixiinta ah ee magaalada muqdisho hadda fadhiya jooga inta ugu badani waa dad culimo ah ilaahay amarkii dad culimo ah iyo dad multasimiin ah iyo dad wada diin leh oo kusoo wada barbaaray oo dadka markiida la kala tasniifiyo oo ilan dadku wayna kala saarsaaraane wadaadi iyo kayr wadaadaa loo saaraayo kulligood wadaada ah wey markii hal iyo labaiyo saddex laga reebo wadaadadaas madaxda ah waxaan rabaa inaan idhaahdo sabab ha u noqonina in islaamka la noco kelimadaas qasad baan u leeyahay sabab ha u noqonina in islaamka la noco sidii shalay loo nacay oo kuwii ka horreeyey iyo shabaab markay baxeen ummaddii waxay nacsiiyeen islaamkiibay nacsiiyeen wax walba in qof wadaada laga cararay keeneen in dadkii laga dhuuntaa la keenay marka idinkii waxaa tihiin dad aqoon leh dad diin leh dad culimo ah dad la yaqaano ha nacsiinina dadkii diinta ha nacsiinina ha nacsiinina islaamkii inaan la nacsiyo haddii aan dagaal iyo maaragtay iyo waxyaabo la sii wado iyo adeeg la sii wado waxaa imaanaysa in wax la noco ayaa imaanaysa waxaan rabaa inaan idhaahdo soomaaliya shaki kuma jiro anigu waan ku qanacsanahay doorashadan la sheegaya in la qabto yacni dad badani ma jecla ma rabaan ka warwareega ayaana kuu caddaynaya in laga warwareegayo ma la rababa in la qabto in laisu yimaado lama rabo in wax la ogolaado lama rabo in laitusnaa lama rabo marka waa wax aad u jeedo waa wax la wadaa laakiin marba meel bay ka fakano waa laga sii cararaya wardanta dadka soomaaliyeed shaatiga uu sheekh bashiir ilaahay khayr ha siiye ee waa inagula jiraa uu jumcadii hore sheegay ee guliiskiisa meel laga keenay ee karimba meel laga keenay ee tolmadiisa meel laga keenay ee cabdiqaasim ilaahay khayr ha siiye uu soo bilaabay haddana cabdiqaasim runtii waa ku mahadsan yahay waana ku ammaanaynaa intuu soo bilaabay uu markii dambena faraha ka qaado halkaa fadhiistay ilaa yowmina haadaana towjiihaadka iyo kelimada fiican kama quusta wuu agdhigaa marka nin kastoo war nin madax soo noqda waddankan war wanaag wuxuu kugu jiraa waddankaagii oo cirka aada waddankaagii oo kor u socda waddankaagii oo bulaala waddankaagii adigoo madaxa lagu soo dhoweyn oo la maxeeyo waxaan rabaa ra-iisul wasaare khayrraan rabaa runtii hal kelimada inaan idhaahdo ra-iisul wasaare khayre maalintii la doortay baa waa wada xusuusataan baan u malaynayaa adduunka waxaa la soo saaray qoraal laleeyahay ninkani waxaasuu ahaan jiray wuxuu ahaa qolo yidhaahda hebel buu ahaayo qolyuu ka tirsanaa qolyo yidhaahda lacag uu dhunsaday qolyo la yidhaha hay-ada sirdo uu ka tirsanaa qol marka waaw la wada xusuustaa markii la magacaabay waxbaa lagu furay adduunka la soo daayay wallaahi waan xusuustaa maalintii tifigan soo fadhiisanay sheekh nuur baaruud allah yarxamu oo aan runtii nataraxam calaa ruuxii maanta culimmadan baana ku xusuusanaa sheekh bashiir iyo shacli wajiis buu garabkooda fadhin jiray isagoo indhool ah ayuu halka ag dhigay naftiisa inuusa kelimada xaqa mar walba sheego
وان مالين تاني يسوي تي في بعض الله صوفر يسمى وحان إلي هذا الحنتي أن ولي حصوصته ضدك الصوماليات مركي ننفي عن الهرو لما أق نين كافي عن وحبار الغفري وهذا كان مالين تحس على خير أوراها نين كافي عن وحبار الغفري بلايا الصوص صاري فيلال بلا صوص صاري وجدد مركي أدونك وحاوي نين كافي عن القرمري مالين تحصل أصلا أولهين وحبضن برونتي قبتيرز ولزارها مدحويني سيسو وحبضن بيقبتين عزي يشرف بولها ولا بولها مركا ما انت هدو مدى انكو على نوحا وي هدو كده بحي وسلكي كده بحي انو متحي تاكا قرصوم وقفك وفي عنده وحقا اوسكا قرصوم ادون كيسا سو يرجوغا سون نستو يسو او مارتي ثوب آخر او سون نقضو تدكو او جعل بكتكتي تدكو او جعل كو سون نقضو لكن رنتي وحاوية مدع إنسان فلي المهم وحان ربعين هذا وردد كان إلهي أمده وحبود ديبايو شاتقان لكركرة التولايو حكا لدلاء عيننا نينكي ميل وقبنان تايونا صوغل نينكي كالونا أكادي ووالالك أكادي لو يتمام نمبان مدحوين ربع حلبا قمان دون أخاف أخوف وما أخاف وحان كبقين وحاوي بري مركو متكين قبطو إناد كلين لبالله هادانا نقطان ودكوزو جيد ستان حال هل عدسين نقطان مركدن باقا دور غاليسان ووحان كبقين نوي إلا نرحتين بين المقاد وندام وخزي وروح لسكود دي لماان ورهال قف باهي كون نقون انتين بينو سننقونو حال مالي حمد فرماجة واكيل لها واقي ورقي ورقي هايين ee waagi uu madaxweynaha noqday wuxuu yimid bil ka hor meel yidhi misal bil ka hor buu wadanka Soomaaliya yimid isma lahayn inuu soo dadaalay u soo dhididay u soo orday waxan bixiyay adoon qarash kareey ba fadhii wadaad kana yimid hal mar buu helay ilaahi baasi war waxa soo galba intina inay ilaahan helin oo mid kale oo hadda meelahan Mareykanka kala jooga ba soo galay inuu meesha yimaaday ogaada oo idii ka balayn ma wata liriida marka aan wax ula hadna dadkeena Soomaaliyeed jazaakum Allah khair baraka حياك الله وحياك شيخ ما شاء الله وهم كفر حسن هاي ورك يا شيء كتير جدا أنا كريجي كوا إن ما أنت لا يلقب قبطي وجيسه لجلس تاعي الله يدي البركة رنتي دولة نمذا إيو دولة إيو إن لك على قرطه قبيلك إيو قبيلة ده إيو قبلايسيا إيو فدرال خارو أقبل لها هادو فدرال روني هاي سببتو أنا فدرال كنور فدرال وا قبل كان ما دور قبل أو كان ليس كجدي جاي وا قبيل وحلا رادني وحلا رابين اللي حصلوا هدي قرو قبل لجدي جو مدح بنان قال كأي قبل مدح بنان بوساس ميد مدح بنان لاس عانود ميد مدح ساس لوكال برو لو سمر ميد مدح بنان مقرنسا بلدوين ميد مدح بنان جوهر ميد مدح بنان بنادر ميد مدح ساس أيهين waasida wadamada aan ku noolahay waxay noqonayaan 420 gobol oo 420 gobernatore leh madaxweynana meesha waa ka baxaya waxay saayirsanayaan ma jiraan dawladda dhexe baa awoodi gacanta u galeysa afarta shay oo ya waasida 10 kaliyo 10 haa waxa rabaan noqdeen hawa la badiyo 25 looga dhigo meel cidii gobol sheegataba hal siiyo governor bu noqonaya waxa laga rabaa inuu dhiso dadkiisa iyo area-diisa iyo inuu kiciyo oo nidaam u dhiso isku dubarido ciidamadii iyo booliski iyo lacagti iyo xuduudaha iyo arimaha dibadda dawladda ka kaafineysa isaga waxa laga rabaa inuu shacabka ay raayiriyo oo isku aadaadiyo oo meeshaas maaragtay uu nidaam ka sameeyo waxa la ino keenay maaha federal waa burburin 4.5 waxay ku qornayd manilig bay ku qornayd dastuurkiisa in Soomaaliya shan loo qaybiyo waxay ku qornayd tii ka dambeeyay wali geelay socotay inuu Umar Geela ku soo dhaxturay 4.5 ka dhigay waxay ahayd wuxuu shan bay ahay hadda 6-7 maraysa 7 way hadda iyo goolka banaadir hadii lagu daro 8 bay noqonaysa marka iyaga laftigooda waa ka fakatay sayidabeen ugu adrza waan ku saxay wali sodar Ethiopia lagu soo saxay Ismaaciil abtiisa lagu fuliyay kali Ethiopia korisa waxay ku qorantahay buug waxa laga soo helay qoladii abxaarada hore ay ugu qorantahay Soomaaliya insha Allah qaybiyo marka dadba waxa maskaxda kaga qafilan reer hebel oo reer hebel sharaf maaha karaamana maaha dalna maaha adduunka cid kama taqaan hada reerkiina hada balaka dhigto buntulaan jubulaan isla qalajis hebelaan caalamka hebelaan lagama yaqaan caalamka soomaaliya laga yaqaan
haddaan isugu nimaana waa isu egnahay waxa inaan ku kala saarannahay lama garan karo midda kale inagu waxaan soomaali anigu aan ka waayay see uga helayaa jubbaland iyo puntland see uga helayaa galbudug waxa aan ku waayay soomaalinimo miyaan hir shabeelle ku helayaa maya waxaan ku heli karaa sharaf iyo cizo iyo karaamo iyo xukun iyo waxbarasho iyo caafimaad waa dowlad soomaaliyeed marka soomaalinimada in la dhiso oo soomaalinimada la sheego yani inta aad istaba dhigtay hadda sheekh cali wajiis markay hadlaysay yani anigu waxyaabo badan oo aan ka naxaa nala ku sameeyey waxaa ka mid ahaa cabdiqaasim madaxweynu ahaa isagoo weli aan xilkiisii dhicin baa dowlad lagu dhisay in bagaati waa ihaano annagu ma dhisan ma rabin ma aanaan keensan isagii ma dhammaan waqtigiisii xamar laguma dhisin xoog baa leeno iyadii markay saldhigatay oo ay fariisatay ayadiina dowlad asmara lagu soo dhisay baa laynoo keenay nin jeebkiisa ku wata xildhibaanadiisii oo layidhi soo ururso xildhibaanadaada isagu jeebkiisa ku wata oo 4.5 ku qaybi layidhi baa laynoo keenay waa ihaano kale baarlamaan dhan oo inoo jira oo 5 baa layidhi mid lee kusoo darso saa uga adkaatay dowlad soomaaliyeedba waxaa layna ku samey haddana waxaa la rabaa in layna ku celiyo meeshii oo nimanka aad maqlaysaan oo leh beesha caalamka ha loo celiyo arrinta beesha caalamka gacanta ha loo geliyo nimankii bay u shaqeeyaan meeshaana geeyey sidii baan rabaa haddana in ilfarnala ka geliyo oo ma garanaysaa lala ihaaneeyo laakiin dadka soomaaliyeed alxamdulilah dowladnimadun hadda waa dhisan tahay oo ilaahay mahadii ciidamaa jira oo dhismaa jira sheekh cali wajiis maadaama aad xogtaa haysid adaan kugu khatimayaa insha allah xilligeenni baa la gaaray saacad waa la gaaray hadal ku khatim ma garanaysaa dowladnimada iyo soomaalinimada ka hadlayo aad kaad ka hadashay ku khatim khitaamuhu misk makaasaan ku xiraynaa insha allah kelmaddii sheekh bashiir uu khudbada ka jeediyey oo caalamka oo dhan gaartay oo meel walba nagu gaartay ilaa aan sheegano sheekh bashiir ay noqotay inaan isku dhadhajino saaxiib aan nahay maxaa yeelay waa sheekheenni isagaana iska lahay laakiin haddii haddaad igu soo wareejisay waa an diraxaabati sadriga ayaan ku qaadanayaa walaalo horta wax kale ma ahan waxa weeyaan haddii waqtigu xoogoo jaanis ku siinayana sheekh khatinka inaan siisan kaa codsanaya waxaan anigu kusoo gabagabay waxaan dhehi lahay kaliya arrinta soomaaliya maanta waxay gaartay meel rajo fiican leh ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu yihi wamaa binicmati rabbika faxadis nabiguna sala allahu alayh wasalam kaana yuxibu lfa'la waqaala sala allahu alayh wasalam man qaala halaka annaas fahuwa ahlakuhum dadka horta inaan la quusin oo aan la niyad jibin oo khayr loo sheegaa asal ah marka walaal waxaan anugu qabaa saddex inaan arrimaha soo socda aan sameyno saddex afar qodob kusoo koobayo horta koo waxaan ka bilaabaynaa wadaada wuxuu u yimidaa la yidhi cid reer baadi ah qolooyinkeenaan meeshaan baadiyaha degan markaasuu assalaamu calaykum yidhi wacalaykum asalaam waraxmatullahi ma yaqaaniin marka waxaa laga sheegay odagii reer baadiya meesha deganaa inuu yihi bashiiqow tii kalena adiga kaama sokayso adiga lalagaa sugaa tii kale kalena horta waxaan dhihi lahay sheekh bashiir khayr allah siiye kelimaadkiisu daaiman waa qawi waana daqiiq waana maaragtay degan yihiin wuxuu ku bilaabay dowrka culumada buu ka hadlayay marka dalku burburay waxaa loo ciirsaday buu yihi culumadii waa ficlan raggii loo ciirsaday isagaa kamida sheekh manuura kamida adaa kamida cabdirasaaqow ragga kaalin weyn ka qaatay badbaadintii dadkii soomaaliyeed ama gudaha ama dibadda meeshay joogaan anigu waxaan dhihi lahay horta marka ugu horeysa waa in sheekh bashiir hadda waa namaqlaa isagaa sheekhu soomaal ah alculamaa inaan horta dowrka culumada soomaaliyeed ee muwaajihiinta ee mudarisiinta gudaha iyo dibaddaba gudahana sheekhaa noo jooga dibaddana hadda maraykankaa ugu waayeelsan adduunyada sheekh cabdixaliim nuur aa noo fadhiya marka isaguna oo weliba maaragtay maraakiistii north america guud ahaan gaar ahaan maraykanka u s a ragga ugu sarreeya ama madax ka ahba isagu waxaan ka codsanaynaa runtii qadarin weyna ummadda soomaaliya gudaha dibadda ugu hayso oo yatafaacal daaman maca qadaaya alumma bikownihi daaciya oo haddana yahay mutabasir jiddan siyaasi sharciya waxaan ka codsanayaa in horta aan abaabulno khariifka soo socda ama sayfka soo socda mu'tamar culummada soomaaliyeed gudaha dibaddaba isaga timaado ilaa puntland iyo jubbaland inta udhexaysa iyo kenya culummadeena waaweyna joogta ilaa north america ilaa yurub iyo africa in shir weyn aan qabsanno gudaha haddaad nagu imaanaysiin anaga qabanayna shirka soomaaliya waana codsanaynaa weliba haddii meel kale aad nagu yeertiina waa imaanaynaa meelaha la tegi karo horta shirkaa soomaaliyeed inuu bays u noqdo in soomaaliya waddada ay fuushay ee horumarka hore loo sii wado fataawi sharci aan laga soo saaro maanta wixii ka dambeeya bulshada soomaaliyeed culimmada dhegaysataha in qofkii uhdaafta wadaniga ah ee islaamiga ee dalka hiigsanayo
كدنع مرت دنع وبيرتا أمد دولة ذكر يا تمشروع هذا التي ماذا أما ذلك أن قبيلة ضد ما أبو قيبسة أما لأن لأن كانوا مدن كل جيسة إن موقف هذا اللي قاطه فتولى قصص هذا شرعة وأخرى الله سعد الدولة الصومالية عجل للسعودية ولا لها محان كرة تركيا وقيادة ما أردغان وقامي مانتنا وأدل كانوا ضلينا أي وحبة نضيع نرى أنا مانتنا ملحون محمد عبد الله فرمان جن وقول استرنت إنه سرد ويكون سنبدا نكسبه فين كهري إنه يكون ذا لون الشخص ربي حسن شيخ وحاول إن أسيان لكسبه غضب غضب كاسوي غضب كلمات وغضب هذا مهمة وحاول إن درشدة صوص عطاء أنت اللي قد جار أيو برامج جدا أن توجيه كل جدها وكونا إذا كان هو الدين إن أهداف استراتيجية أو أي واجب تها إن ذكر الله عدا سياسة شرعية إن توجيهات كلها بدلو مكثفة خطبوي كان لو آخر أنت أسمع وحندي أرونا هاي أدينا جن الكا كان إن لقاءات بدنا نقسم إنه خطب نقطة كاسوي وان قطب مهم قطب كست حاد وحان الدرا يا ولا لهن عبد الرزاق وأذكرنا عن طريق كانوا مرسينا هنا قناة كا ولا لهن بنت لاندي يجبل لاند بنت لاندي أنا وحان لا يا هاي واس وحان الرادة مدحونا حتى وكبير مدحون الحمد لله فرماي جمال ما سقرا عنه أيام وحان كبير بنت لاندي وأبو سفيان كصومالي أبو سفيان كصومالي وهي وين ذو أقول أبو سفيان نمرة نحن كأسو تاريخ رأي في الصومالي كله بنت ما ملذ هذا الجراء أي بيسو يهين رول كانوا بحاجة وين بين ما ملان أمني هستان مرتا شيخ فافاي أبو سفيان كمعنى أبو سفيان كأن فافايو أبو سفيان هو طبعا نين كوارث كبياشة وين قريش كمذا وسوء إسلامي هبينك وسوء إسلامي وقت فتح مكة سئ فرسمي سنة أستغل عيدا كوجامنا يقريشة وقال لي عيدا كذا وزير الدفاع عم تليق جذوع هاي استراتيجية النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا أبو بكر يا عمر يا علي دجان يا عثمان وتيس كدقيق سن كان عصر السنبا الوقفتي سقف لا أستغل أنت شكي هبينك كجرة إنه سان سمايو أيو عيدا ما ديو الصعدة مال المجال ده دو أيو أركيبة والله هيستوى ما أوصل هو مركز سو مالي رنتو فولاي بوتريي وأركي مركو أركي أنت سو كتيبة دبا صعدة أيو سيد وبكر رضي الله عنه أي مركز سيد عمر أنت مال فك أركي ربعين وخارجي أيو سيد بكر كبر بعدين بقول سو عرنا بقول كله يمنا واتي إسلام كله بند جاي مركز إسلام كله أنتشد ألا أما أنا أنتشد يا أبا سفيان أنتشد الله رضوان رسول الله وأن الرسول لما يقول إنه أما الأولى فنعم وأما الثاني فبنفس ناجي متظهر وأقولها يقول وتوحيد كلاك متى أنت ما أذوقنا الرسول تاعي وحمق قضاء مركز أبو بكر وتوسفر يقول يا رسول الله إن أبا سفيان رجل يحب الفخر فجعله شيئا اليوم إن كان وان فنجعل وان وين ما أنت واحد قارة أضدك كلايس الله إنه يلبوير مركز واتيلي إنك بيتك أبو سفيان قال فهو آمن ومن بيت الحرام قال وحنك ولا مركز قصده ولا تقانيني هذا يقول لازم إن عندي مصدر المرء غير أبو سفيان وحن كوا ذا ربنت اللاندي وإن واحد جاره إياه فبرغن جاره الله أبو سفيان يوم ذا حلقوه هنا يرايله محايا لي وضد رنتي تاريخ الصومالية إنك سو الصومالية كلا تردنا أنا حق هذا حق كنت فرين لكن تاريخ الصومالية السياسي تاريخ الربي كليهم هذا لما انتقى استقرار لي والصومالية ما ارتهي وقه وقه محن كلا مورا الوناكسان ولا قاتل ما مرضا لسي حتى إلى حد أو يأيتا مركا قضب كاس مركا وحن قول الجيدة madaxweynaha waxaan ku jiraa dakor intaad macaawis iyo shaal qaadatay iyo koofi adiga oo maaratay socdo aan protocol iyo ciidamo iyo koofi cas kula socon meesha tag bil soo joog yamarka guurso qasri ka soo dhiso nimanka waxa tiraadaa nimay oo duubka isaara ee maxamed geeya ama meesha ugu casila nimanka hadii xoogo loo madaxweynaha loo abu sufyaanayo waa niman jacel maxaan ku jiraa inay magac fiican iyo qiyam fiican leh marka horta ragaas waxaan Cabdirazaaq oo qanaadkaaga marsiinaya waxaan ka codsanaynaa madaxweyne tani ee maamulkiisa iyo islaanadiisa nimanka la yiraahdo salaadinta istimada iyo aqoonyahanka culimada saaxiibadeena Sheekh Maxamuud Haaji Yusuf iyo rag lamida iyo shaqad faad iyo rag lamida waaweyn ee meesha noo jooga waxaan ka codsanaynaa Sheekh yiri assalaamu alaykum ilaa wa alaykum assalaam aba Sheekh tii kalna kama tukaysa way Soomaali meesha shalka soo bilaabeen lixdameeyadii maanta joogtaa inay xogo inta isbuul celiyaan madaxweynahan ayaan laga hoos kicin oo aan lagu kicin ويان خطبتي سلوك برابعان من لوك دعائين أيضا لس وتأو اسمادي يا مرحويني السياسيين تي علماء صلصعته هنا أنت ودنا كيمادين دارشنا أي هرك عن دبوشيسين تدولة الصومالية هي معارض كذا نيو جاميان جبل لاندنا يصاد رانتان فاتعلك سو أخريان الكيانان أي هرت كسر جدنا يا الكان وحن كسر قبل جبين يا الحمد لله مجال هذا مقدس يا حمر وأنا قعدت أنا الشيخ بشير بأن جوجنو وحن وجب شارين يا دتك ملك سو أي جوجان dadka halkan jooga boqolkiiba boqol dawladda ay taageersan yihiin
معارضة دنب يتقال دنب يفتنة من الله قبق ما يو قف أودي كرائن وفتنة ما شان كره دنا مجرته لا قف مسؤول الدولة ده هاي أن سمي كرين ولا قف معارض هان سمي كرين ما شان حري النظام ما يلا دولة ده الله جربا هور مراكز على دقالة حق بدن مقدسه ومجال الدنيا وكم بدن وهي دارها تبغي ده حافظها وحنو ملينا مجالين كدن كتون أي لي المال ده حق وروح بدن المال أطرافه بوشش مقدسه تدوي تمن كده دقبوحين وضعن تا طبعًا كسنة أساسًا تقول قد تغير نقطة تود تونا أو أوح فرق يقول الحين إذا إمارتي هي تون كمجالين كعاصفة دمفيا لمركا أنت أصلاً رديلا أصلاً سومالي السنة يا وحانو كوكو بشارين عبد الرزاق يعلم هذا وحاول أوتوماتيكال إن شاء الله وشركه وقبسوه من دونا مقدشة اللي بدل ما أمر قبلنا نوع إيمان دونا نمن كان شيل هوردس كسمع عابه أو صاحب ذين أو مدحويناش ورأي رجل صاحب ذين ولا مدحوينا يقلب أبو سفيان ويا مدح الله صلاحه شركنا ما هو إيمانا يا نما يجوا قناع سنا الله قبنا يا مقال الله قبنا يا دورشدنا ولا هذا يا بدحونا محمد عبد الله فرماجنا هدي أول ما صلى أبتنا الصومالي أفر سنة سبعة وحيد قاري هرمان أنا عادي هاي أنا أدين دمانا قاضي الصومالي عبسيد بدل الناس كذا فتين تر معها نن حوالا إسلام يرها معها نن قف إنه ظلم يرها معها هل قف سياسي ومحر ومحر عبد أنا عبد الشكور وحي الجوس ما يوم سأسوق شغل كلها هنا صومالي بحر مكتب وديبي خال أجرام وبحيه وضياش ويري وحوي مركا نينكا اسوال ودي مابيا مركا هدي او نوصل لابتنا وا خير واتيل ربي هدي مد كلا يمادنا ولا شقين دويا عبد الله ما قبي خلكنا وكوريتنا يا وحنا لبو بنا حوا كما جيران ادد ما سنتين سو دهو ما شاء الله ما شاء الله عشان هذا الكاس وهيلتا الشيخ اللي قدمه تجمي نو دو الشيخ بشير اللي قدمه تجمي وركاس بارك الله فيك روتي بارك الله وي هاجشين منتود هديت هاي حق الشغله هذه اللي مساش الدين قاعد هذيت هاي عور بحنتي ذلك أحلاش يزا هذيت شعر وجيزو هذا ساحة بضن إياه وقال إياه مع معاي وحياة بالصدرة زاه الله خيرا أنتي ما عرفت يعني أدم كفر حسنا هاي أحلام زي صقعة وعي قلنتها إلا وضب أقصى ختيم لها سو جيدين لا بد ذاله دور شدة سيعة رمي هذه يا باقي دنا باقي شعر ما تغير إياه قارهان جبل لان يدنت لان وأنا من أخياري الجوغان وهذا ما ممكن ذا هي وحين ولا ريال ما ركتي من كلها إذا كان يسوع هي ومد إذا أي إذا حيران تعي إن شاء الله تعالى وح عربتين كمان بواهين إنسان هذا اللي يلاه ما ركت ومد هني يلجب لنا ومد هو إماذا بير عالم بيو ما ركتي إن أرمي هندك اللي بيجو أو ده عن خلاصات كيني أبيه إن أما دركن أما دركن وسخرة aan ku warano dadka deedkooda inta maraasa nooma ah anaga waxaan aan maarkay isku xishnaa daal yaraado is fahmayna garato arkay saaraga mulashaynta ah iyo xukuumadda is fahmayn saas qaar isku fahmi kara insha Allah taala dibada ma jiro daal yaraado waxaan xaq ilaahay ka qoray yihiin marka wax dhici doona qofkii heli doono waxaan baa ilaahay xaqiisa waa ka diyaar marka yaan isku ceebaynin oo yaan isku xaq xaganin وح قضائي قدر إلى كل صعدة إن شاء الله تعالى دائما نسأل الله على السر حديث بقولها اتقوا الله وأجبروا في الطلب إلهي كبغى وحرادين تناها قاتشير بإنه صلى الله عليه وسلم مركا وحرادين تناها هذين إنه يوحى أن شعرنا هاي يقف حواء سكون حسن وحوى رنبا حقا إلهي بقول نغانا يعني يسلت العدو نغا حمانين دقن كون نغا حمانين تاريخ حنحن روتي يعني قلن وقدر كان كل جينتو ذا يعني ما عرفت محاكو يا بسنين لك سكرير الدولة بأجر كيلينا مرح كيلينا إن شاء الله تعالى أن كبر علينا كبر وأقوبينا جزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيوخ الله يبارك فيك الله يفك عليك ساريا دقيقة السؤال